maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta haweenka taasoo lagu soo bandhigo waxqabadkooda iyo xadgudubyada loo geysto waxa magaalada Garissa lagu qabtay munaasabada maalinta caalamiga ah ee haweenka waxaana ka soo qayb galay hay'adaha u dooda xuquuqda dumarka marwada koowaad ee ismaamulka Garissa madaxa shaqaalaha ismaamulka Garissa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan xafladda markay soo dhamaatay waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay marwada koowaad ee ismaamulka Garissa iyo madaxa shaqaalaha qorshaha aan wadna saddex laba meel baan soo marnay women Garissa women main women season baan soo marnay waxyaalo oo iga codsadeen ayaan u keenay oo sariira ka xisaabsan madrasya ka xisaabsan saabuunada saliidda korka la marsado iyo madaxa la marsado sanitary towels ilmaha pampaska caanaha ilmaha waxyaalo fara badanaan u geynay sidii oo kalena waxaan u geynay Mama Hani's Children Garissa Primary ku yaallo maantana waxaa daba ka qayb qaadanay xafladda International Women's Day oo speech ka bixiyay khaasad ahaan support siinahayo gabdhaha iyo wiilasha akhriskiina ay aada ugu dadaalaan waxaan reebka iyo la sheegsheegahayana inaan daba galno tallaabo weyn aan ka qaadno FGM ayadana tallaabo weyn laga qaado dabaaldegeena maanta aad bay u fiicneed aad baan ugu farxay dad badan baa soo baxeen dhadhin baa soo baxday booyooyinka way soo baxeen nimankii way soo baxeen marka waxay ku tusinaysaa hataa nimanka inay gabdhaha support siinahayaan filcaantoodana support ay siinahayaan maadaama first ladyda ay maanta ay hogaaminaysay haweenka eventkoodii oo maanta ah loo celebrate gareynayo waxaa la celebrate gareynayaa maanta women's international day where the first lady ay spearhead gareynayso waxa weeyaan waa farxad aad iyo aad weyn waxaan rabaa inaan laba aray aan meeshan ka jeediyo haweenka aad iyo aad ayaa loo daraabaa laakiin waxaan leeyahay annaga as a county government maanta markaad fiirisid equality ya meeshan yaa jirtaa haddii aan hay maadaama aan u weynahay shaqaalaha oon county public service chair aan ahay waxa weeyaan mar walba waxaa lagu goobaabiyaa haddaan laba wiil qorno inaan laba gabdhoodkoodaba daro marka annaga ayay naga bilaabanaysaa county ahaan international marka inay aadaan rabnaa oo nalagu daydo annaga Garissa county sida aan wax aan u wadno under the leadership of his excellency ambassador Ali Qorane iyo the leadership of her excellency the first lady marka waxaan leeyahay gabdhaha soo qabanayaan ee u qabanayaan inay reeb u jiro inay gacan bixin ay jirto inay tallaabooyin waaweyn laga qaado hadlay arrinta kursiga waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego inaan biil soo wadno biilka uu yahay inuu maslaxada iyo geedaha hoostooda arrinta kursiga lagu dhadeeyo inaan ka hortagno biilkaas public participation baan u keeni doonaa waxaan leeyahay dadweynaha inay soo baxaan oo sharciga aan soo wadno ay waxay ku dari karaan ay ku daraan waxaan u yeeri doonaa dadka diiniga inay ayagana noo imaadaan public participationkaas oo waxay ku dari karaan ay ku daraan waxaan filaynaa haddii sharcigaas aan marino oo county assembly-ga aan soo marino sharci la ogaado inuu yaalla maamul goboleedka arrintan kufsiga inay yaraan ayaan filaynaa waxaan kale u baaqayaa waalidiinta Garris ilmaha guryaha lagu haysto in la wacyigeliyo ilmaha waxa faraxumayn hayo ama halayn hayo waa dadka relativeska guryaha joogaan oo guryaha lagu aamine waxaan rabaa waalidiinta weliba maamooyinka inaan dhaho dadka guriga idiin joogo ogaada yee yihiin maxay yihiin owlaadana in la siiyo awareness oo loo sheego ninkan waxba kaagama jiro ninkan sidan kugu samaynin owlaadana la dhaxa waxaan rabnaa dadka cidda jooga waxay sameeyaan inaan noo sheegtiin waxaan dhahayaa maamooyinka Garris owlaadiina la saaxiiba owlaadiina space ay idinku sheegaan waxa dhibaatada guryaha ka haysato u yeela waqti siiya owlaadiina dhibaatooyinka loo geysto haweenka oo ay ka koob tahay kufsiga ayaa ah kuwa ilaa hadda uusan xal u helin ismaamulka Garissa waxay hay'adaha u dooda xuquuqda dumarka ee dasaarayaan xeer hoosaadka ay odayaasha ku dhameynayaan markii gabar la faro xumeeyo Ibo Xuseen Bashiir Kalsan TV gobolka Waqooyi Bari Kenya